agaasimiye hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta xilka looga qaaday kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Faafahinta warkaasna waxa inoo ay soo wariyeen arrimaha xukuumadda Nasro Bashiir Cali. kulankan degdega ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada waxa uu horkeenay warbixin la xiriirta qaraxii 14 bisha Oktoobar ka dhacay iska soo bay magaalada Muqdisho ka ay ku geeriyoodeen dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale qaraxii shalay ka dhacay hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. wasiirka amniga ayaa sheegay in hotelka Naasa Hablood weerarkii lagu qaaday shalay ay ku geeriyoodeen 27 muwaadin oo Soomaali ah isla markaana gacanta lagu hayo saddex nafti haliga oo ka tirsan maleeshiyadka argagixisada Al-Shabaab. wasiirka amniga ayaa sidoo kale golaha wasiirada u soo gudbiyay talooyin la xiriira dardargelinta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalkeena. wasiirka waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in la dardargeliyo ama la dhaqan geliyo qorshaha isla xisaabtanka ee dawladda si dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo nolol ugu noolaadaan. waxay golaha wasiirada ay warbixinta wasiirka amniga kadib ay xilalkii ka qaadeen markii uu soo jeediyay wasiirka amniga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo agaasimiye hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalolsho oo dhamaantood la magacaabay gudaha sanadkan inuu ku jirno. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta dawladda la hadlay shirka golaha wasiirada kadib ayaa faafahin ka bixiyay ajandooyinkii looga hadlay shirka maanta ee golaha wasiirada iyo sidoo kale go'aanadii ka soo baxay. ugu horeyntii wasiirka amniga gudaha mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha wasiirada siiyay warbixin la xiriirta dhacdadii masiibada qaran ee 14 Oktoobar iyo tii shalay 28 Oktoobar ee kooxaha argagixisadu geysteen. golaha wasiirada ayaa ugu horeyntii ka tacsiyay dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ee hotel Naasa Hablood 2 una rajeeyay dadka dhaawacay in Ilaahay bogsiiyo. golaha ayaa si kulul u cambaareeyay falkaas isaga argagixisada oo mar walba ay beegsanayaan dad aan waxba galabsan. wasiirka amniga ayaa warbixintii 14 Oktoobar maalintii masiibada qaran waxa uu sheegay in ilaa 5 qof ay hay'adaha amnigu u hayaan oo ka mid yahay darawalkii waday gaariga nooha sidoo kale 2 qof oo damiin ka ahaa gaarigii qarxay oo iyagana gacanta dawladda ku jira iyo shakhsi isagana isu soo dhiibay hay'adaha amniga oo isagana gacanta ku jira oo waxaana socda waraysiyo la yeelanayo. wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyay dhacdadii shalay ee hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 27 qof ay ku geeriyoodeen dad badan oo dhaawacana ay jireen dad badan oo hotelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. wasiirka ayaa sheegay in 5 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen 2 ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay mid kalena afaafka hotelka ku qarxay halka saddexdii kale ee dagaalamaysay hotelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada geesiyaasha haddana ay ku socdaan waraysiyo lala yeelanayo. doodeer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta soona jeediyay talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. golaha wasiiradu waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. intaas kadib wasiirka amniga ayaa golaha wasiiradu wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalolsho. shirka maanta xilalka looga qaaday agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Cali Sambalolsho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jeneraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaan lagu magacaabin taliyaashii bedeli lahaa. hayeeshee waxaa la sugayaa in siifiye ay soo gudbistaan ama taariikh nololeedyadooda dadka muwaadiniin Soomaaliyeed ee doonaya si amniga caasimadda loo dardargeliyo. xilka qaadistan taliyaashana waxay qayb ka yihiin qorshaha isla xisaabtanka ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.